bismillaah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. soo dhawaada walaalaha qaaliga ku xiran youtube channelkeena guusha nolosha official meelba dunyada ka joogtiin. waa mar kale iyo muuqaal kale oo cusub hadduu ilaahay raali ka dhigo. shalay sabti waxaa qabtaa rabaa inaan idin wadaago qaybo kamid insha allah. ma badno, wax yar waaye. sahalka ugu jeedin waxaa malawax ayaa halkan ku diyaarinayaa saa arkeysiin. walaalaha qaaliga maxaa la yiraahdaa yaa maasha allah aad mahadsantihiin. hadee walaalaha quruxda badan oo youtube maxaa la dhahayaa faraha culus ku wado waa idinkaga mahad celinayaa kal ilaab. shukran madaxa ii saarantihiin ma fahanteen. walaalahayga ii share gareey mar walbo walaalahayga ii share gareey idinkana aad mahadsantihiin. qaasatan walaashay Muniiro waxaa ku leeyahay shukran jazaakumullahu khayr. saa arkeysiin marka waxaa waaye dharkii waxaa kasoo bixinayaa kasaalada. qaybtii aan geliyay oo aan ku daaray oo dhamaysatay ayaan wareynaa insha allah hadduu ilaahay raali ka dhigo. alxamdulilah waa nimco ilaahay fahanteen. haddii caafimaad kala qabo oo la dhaqdhaqaaqayo waa ilaahay mahadiis. inta haysan ilaahay caafimaad sii, inta haysatan ilaahay ha siyaadiyo, inta xanuunsan ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo. waxaa idinka codsanayaan inay iisoo duceysiin ma fahanteen. ducada mar walbo waxaa waaye waa muhiim ma fahanteen. hal isku duceeyo walaalaha qaaliga ah. dharkaa meesha kusoo diyaariyay waxaa way jafan yihiin, way hurgufan yihiin, way diyaarsan yihiin ma fahanteen. qasaalada leela gelinaa bis qasaalada u baahan in lagu xareeyo. meeshaan waxaa waaye gabsaarkayga xirigayga saakada iska dab ordooy. waxaan taagana wararta u socoteen bismillaahi raxmaani raxiim gadaal usoo laabto bal yaa marka asxaabey hooy macaana iga xanuunsan igu soo duceeya. waxaa waaye qof afkiisa lagu jiro mala yaqaano ma fahanteen. igu soo duceeya hooy inuu ilaahay iyo caafiyo. saa arkeysiin geedaan waxaa waaye dharka cada loogu talagalay. alxabaa kasoo bixinaya waa dhex dhigaysaa maasha allah. marka walaalaha qaaliga ah hadee weelkiin furuugiisa kor ula taagana fahantay. kartoonkaas dagaalowna saa u furooyo saa u furi lahaay aan isdagaalowna ma fahanteen. hadda waa soo fura waxaa waaye waxaa taaganaa waa fura deertaan. marka qasaalada waxaa waayay hadaay biyo kululan ku dhaqay keligeed ma fahanteen. keligeedaan dhaqay oo biyo kululan ku daaray. micnaha waxaa ka dhigay digrigeedaan hay ka dhigay meesha ugu sareyso marka albaabka soo qaaca u leeyahay ma fahanteen. waa kana markay bogatay caadiga noqotay. dharkiyaa qalalay dharkiyaa noo qalalay oo waxaa waaye meeshaan aan haddana kasoo bixinayaa qaybti kaleetoole. waa warwari doonaa insha allah hadduu ilaahay raali ka dhigo. waa baxay anoo shaqada bar ii mareyso aan baxay. waxaa aaday suuq meeshaan aaday oo sabtida qudaarta lasoo dhigdhigo yaa sida la iiga sheegay iyo soo ahaay maba islahaynba ma fahanteen. maba islahaynbo laba waxoo shaqo isku lahayd maahan. hadda geedkaas aa ujeediin quruxda badan waa dhaqaahaan dhahay biyaan ku dhex shubay asiga dhanba wada cadaadano. acuudu billaahi min shaytaan rajiim. haddana kii dukaanka yaalo oo ku qiimo yahay 2 eer bis aan kasoo bixiyay. kaas 3 eer waa ma fahanteen. kaas aaba dhaamabo ka dukaanka aaba dhaamo maba isku dhowana boqolkiiba 99 iskuma dhawo ma fahanteen. marka waa yaabay geedkan haddana saaid waxaa waaye aarbaygan tasxi iyo balaayo wax yaryaraa ku dhex jujuraan asiga dhanbo. anaga gurigeena ka midkan caadiga saan wax badan lagama cuno ma fahanteen. ilmahayga weyba ka waswaseenbo. haddii kan dukaanka aa kasoo gada xataa hadee wax ku arkaan waxay ku leeyihiin way jecel yihiin qaarkood laakiin haddana waxa ku dhex jiro ma rabno alagula soo istaagaa ma fahanteen. kan anigooba iga sii yaabiyeyba shalay toole haahoy adaa iskale kan ku fiiqay okay haye kuulaha ka wada fiiqan qolofka. marka walaalahaygiyo waxaan dhahaa waxaa kan ugu daraayana waxaa waayay tiktoka ka arka qolohin oo indha yara ma aragteen. waayo u fiiqda markaad ugu tagay kaala wariyaa qaba wariyaa ma soo soco qolo indha yaraha waxaa ka arkay inay saas biyo ugu shubeen maxaa la yiraahdaa kadibna ka ku shubeen bakinka oo doolshaha lagu daro kadib waxa ku jiro dhan oo wasaqda iyo disiiska dhan aa kor soo aadayo iyo maxaa la yiraahdaa bahaladii ku jiro dhan waana run ma fahanteen. waa kaasa waa arkay
way shaqeynaya saas ugu tijaabina laakiin muxuu noqday asiga dhanba saasuu wada ahaybano wallaahi 4 xabo miyaa mase 5 xabo aa ka bixiyay inta kalena qashkaa ku shubay sababtoo asoo saas haddana dhexda kasii qalo waxaa uu tagayaa ogahay inuu ku jiro kii dirxiyaasha yaryarka inuu ku jiraan marka waaba ka cararaba ma fahanti waaba ka cararabo qudaartan hadaa kasoo heshid ee raqiistaha ee qurxoonta soo qaada isdhahay ma fahantiin iyo liin dhanaanta anaka liin dhanaanta too much cunaa gurigeena liin dhanaan too much u cunaa marka liin dhanaan hal doos hadaa kasoo heshid ama hal kartoon aa kasoo heshid waa way kugu filantahay isdhahay ayaan liin dhanaan gadowgeeda waa ka nasanay liin dhanaanti waa kasoo waayay doos xunuu haafe waxay ugu dhahan 10 euro waa ardaha dhaamalma ay qala rabtiin bismillaahir rahmaanir rahiim yaa waaba kasoo cararaba ma fahanteen 5 xabo hadaa qaadanaysid maxaa baa lagu lahaa 2 euro iyana dukaankayga 5 xabo waxay ka ahayd 1 euro iyo jajabay waxay taa 2 euro u socotiin tuuga tihiin hada calaayta xaal qoladii waa hawaaye yaa maxaa dhahay halaha socodka iyo qoraa inaa soo socdo ma fahanteen marka alxamdulillah dawaa ka saa walaalaha qaaliga kulli aniga waxa waay suuqa xaafadda ku yaalo sabtida ahay wax qurxoon kuma soo arkin malaayga kala ha malaayga beelo ku yahay aroortii ala tagaa malaayga waa la dhameystay waa soo weydiiyay xilligaas imaaba igu dheheen hadaa malaay u baahan tahay marka soo laabta intaan soo laabanin aan dhehe oona bixin quraacdan mala waxaan diyaarsanay maasha allah oo lagu quraacday marka baxay barqadii ahayd fahanteen dooradii meelahaas ahayd alxamdulillah ilaa maanta iska leh marka akhyaarta qaaliga fiidiyowga noo sii share gareeya maxaa la yiraahdaa iyaguna soo duceeyo way macaan oo ilaahay caafiyo inta xanuunsan oo dhan ilaahay subxaanahu wa tacaala caafiyo ma fahanteen inta caafimaad qabtan ilaahay ha u siyaadiyo aadaan u mahadsantihiin fiidiyowga mar walbo saa janalka iigu share gareynaysiin oo laagtan iigu saharaysiin waa idinkaga mahad celinayaa yaa iyo commentigiina quruxda badan oo dhiirigelinta ah shukran aan idin leeyahay kulligiina yaa waa in salaamayaa had fiidiyowgiis kale intaas kaga soo noqonin hadduu ilaahay raali ka dhigo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu